taas waxa weeye asna tii weeydo ha tan ka aan waraan hay ha is shaabaan oo jeen madaxtiina naanistii saahid in kaayna kaan leeyahay maxaad kaayna mak leeyahay yenin ki agasima ka aha reedi wargeyso loodo jiray mi jir qaadi in qaadi maxmuud loodo jiray ayaa gaari inaan ka yagaasi lahaa waa meel garan bay waayo yani uu badbaadadoodii bay ka baqday si loo raadiyo loo daba galay dadna saddexaanin ee gaariga inaan ka yagu lahaa oo dawladda hoose ka shaqeyn jiray berbera ayay ka haysteen inaan bay ka xayeen reer xuseena inankii markii toban kun bay siiyeen waxay dhahaan gaarigaas naga soo celiyo xargeysuun dhexdhig oo iskaga tuurado halkaa adigana yaan lagugu arkin yaa laga soo qaaday gaariga waxay ku tageen harta ayay ka tallaabeen markay tallaabeen ay tallaabeen iska lugeeyeen yaa harta la gaarsiinaya ha halkaasay kaga tageen jigjigay tageen laba bilood annagoo saqar iyo suqur ka maqan ayma galabtii dhibo anigoo adasbabu radiogeeda dhegeysanaya ayuu ku dhawaaqay saddex aane inay adasbabu joogaan inay kasoo goosteen dowladda saddex aane halkaa joogaan cid kaloo ku afar ahayd may sheegin xataa maxamed cali oo durre mesha lagaa jabhad iyadoo gaar ku haysto jabhad markii hore intay afweyne samaystay malaa uu qaar kala baxay oo isagana inta la xadhay la sii daayey ayuu halkaa ku haystay kuwaas marka laba bilood marka aana juuqaysaa ka maqal ayaana maalintaa maqalay aduu malaa nimankii dee meeshii ayay cid kale ka heleen markaasaa markii tahay laba iyo sideetankii bay ahayd haddana waqtiga ay baxeen laba sideetankii bayd markan dambana laba sideetankii bayd waxaano aniga nin la yidhaaho xajiin ayuu noo yeedhay brasabka bro nimankiiba gaashaamo horta yimi gaashaamo ayay yimaadeen markaasaa brasabka noo yeedhay aniga ninkaa wuxuu yidhi saamaxaad baanu hayaa nimankaa u yeedha yaa saamaxaad baan u hayaa u yeedha markaa xataa waraaqi saamaxadda nooma dhiibin markaasaanu diid karmanay leh annaga laftayadu asinan baanu iska nahay oo dadkuba iska yahay haddana diid karmayno baabuur baanu ka raacnay burco waxaanu tagnay xaad saalax baabuur ka tallaabo ciidamo ogola xadka baabuur ka tallaabo soomaaliya ma ogola iyo mid kasoo gala toona toobeena berigaa dagaalkii sebentiseen baa ku cusbaado gaashaamaba in ciidan oon xerada kasoo bixin baa joogta inta kale dalka intiisa kale waa wada faaruq bartii ugu soo horreeyeen ciidamada ay toobeena halkaas ahayd marka xaad saalax baanu tagnay waanu ka lugaynay xurfada meesha la yidhaa baanu tagnay nin salaan la yidhaaho isaguna oo ninka imika telesom madaxdaagayn aabihii ah ayaana raacaysna saddexdeedanu israacan laanqeyrtaanu tagnay haddana waanu lugaynay gaashaamaanu qabannay gaashaamaanu tagnay nimankii baanu tagnay maxamed kaahani waa toddoba nin gebigooda toddobay ahaaye gaashaamana magaalo ma aha ciidamada magaalada meel halkaasoo dhinaca waqooyi ka xigtay magaalada ayaa oo nin kama soo baxo intaanu la joognay nin ethoobiyan oo kasoo baxa mid xerada agteeda marmar ayaanu aragna mooyaane magaalada dee magaalo ma jirto ma soo gelin inaan la odhan jirnay inaa xasan muraase
ayaa shaah yar iyo tayt ay ku haysta meesha waxaa la wax kale shiraha iska looleyday meesha iska yaalla nin bay ahaaye nimankii baanu u tagnay waxa markaa u yimi oo yidhi saddex shan la joogo gaari laanrovra watay ninkii loo jiray sumuni ayaa maalmaha u yimi oo nagu yidhi beled weyne maxkamadeedan kaymo kibigaygu waxa imaan soo guuro galay waa bergina burcaanimi dabatan waa soo baxay ilaa halka meel bas buu taagay waxaa kaloo ka mid ahaa nin la odhan jiray Saleemaan Beelood oo reer Beerta ahaa oo raggii iskuulkan ka baxay isaguna ahaa oo Beelood ku raggii diyaarada ahaa waxaa ka mid ahaa laba nin oo kaloo ahaa nin raacana shaabanama nin reer iskuulle kii goorba toddobay ahaaye marka haddii doon mayna inaanu yeedhno waxaanu wariyaa dhaheen waa naloo soo kayn diray inaanu idin yeedhnana waanu idin kaxaynana diyaar uma nihin haddaba anaguna siaanu badbaadnana waa u baahannay waa afkhariga la tegi kari mayno aan tashanna dee maxaanu samaynaa sidaanu aanan u badbaadnaa idina aanu idin ka tagnaa waxaan idhi anaga garanaynaa warqad baanu idin qoraynaa waxaanu ku qoraynaa mar dambe haddaanu idin aragno waanu idin tooganaynaa mar dambe haddaanu idin aragno waanu idin tooganaynaa idinkii waxaa idinla socday idin sheegtaaba warqadaasaan idin qoraynaa shaabada iyana waanu idin ku dhufanaynaa iyagana waxaan ugu qoraynaa warxabad bay naga dhexaysee oo uu idinka ah nambarkiina xajista ha warqadii wirus ayaa nagu sameeyey warqadii baanu qaadnay warqadii markaasaan waxaan iska ilaalinaynaa ciidankan aanu xadka ugu gelayno inuu meeshaanu ka nimaan ka nimanna ogaado warqadda iyadana arko ya xadkii baabuurkabaan aan raacin waanu ka lugeynay haddana meesha la cali farax waanu ka raacnay baabuur ina suldaa cali baanu u geyn barasaabki nimankii anagana wayna sigeen adigana warqadaasi nagu soo kaadhiibeen iska tega buur dibna looguma yeedhin dib dambaysa looguma yeedhin erakaahin waxa uu heliyey gabadhiisa iyo yarankiisa caruurtii ugu weyn nimanka labaatan casho meesha aan joogin waxa uu heliyey gabadha iyo yarankaa yare haysato toddobada nin iyo gabadha iyo ilmahaya aasaaska horta halkaa ayay gaashaaba ka aasaasantay isagamto anaguna saasaanu kaga soo baxay dib dambaysa anaga horta na loogu yeelin